siyaaradii sideedaad ee sheekh maxamed sheekh cabdulaahi ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho. warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheenna axmed xasan ibraahim. waa qaybtii sideedaa siyaaradii sheekh maxamed sheekh cabdulaahi casir oo muqdisho lagu qabtay, waana siyaaro si weyn loo soo abaabulay. waxaana halkan isugu yimid dad aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar, waxayna halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan siyaarada sheekh maxamed sheekh cabdulaahi. xertan waxa ay sanad walba xilligan oo kale ay siyaaro u dhigaan sheekhan oo ah sheekh ay si weyn u ciseeyaan, waxaana wejiyadooda ka muuqata farxad maadaama ay ka qayb qaadanayaan siyaarada. culimmadii halkan isugu timid ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay taariikhda sheekh maxamed sheekh cabdulaahi. waxaa meeshaan ka muuqato in siyaaradii sheekheena sheekh maxamed sheekh cabdulaahi casir si wanaagsan ay ku bilaabatay oo ilaahay raalli ka yahay, sida hadda muuqata si ay ku gabagabooweyso si hufnaan leh oo khayr ku dheehan yahay. waaye waxaa jooga galabta sheekh cabdicasiis sheekh cabdulqaadir sheekh cabdulaahi casir oo maaragtay iyo jamaacada dhammaanteed, sheekh jeelaan ayaa jooga, sheekh maxamed sheekh jalajala jooga, dhammaan waa la joogaa. qaadiriyada dariiqada dhan qofka maqan male, marka waxaa waaye allaha noo aqbalo, allahna marka nagu guuleeyo insha allahu khayr. sheekh maxamed sheekh cabdulaahi casir ayaa ah mid ay si weyn u soo buux dhaafiyeen ibnulweliyada sheekh cabdulaahi casir wa ibnulweliyati xafsata binti sheekh uweys alqaadiri. dhammaan waxaa kasoo qayb galay ahlu dariiqada qaadiriyo uweysiyo qaybteeda ah, waxaa kasoo qayb galay zayliciyo aa kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay dariiqada axmediye la yidhaaho raxmaaniya qaybteeda ah. si fiican ayay siyaarada u dhacday, waa mashaayikh waaweyn oo ahlu duruqaha kasoo qayb galeen, waxayna ku dhacday jawi oo maxmuudaho fiican. sheekh cabdulaahi casir ziyaartiis ayaanu joognaa haddii ilaahay ka raali noqdo anagoo dhan, yacni maanata zayliciy leh, yacni maanata axmedi kullu yacni qaadiri. alxamdulilah ilaahayna waana soo waafajiyey, ziyaartiina si fiican hadda noogu socota ama yacni maanata noogu gashay insha allahu. idinkan waxaan idin rajaynaynaa kheer in ilaahay idin siiyo. waxaana ku jiray ehelka sheekhan. ugu dambayntii waxaa siyaaradan soo abaabulay maana xamsata sheekh maxamed sheekh cabdulaahi casir oo ku nool dalka Mareykanka, kana mid ah gabdhaha u dhalay sheekha. axmed xasan ibraahim, som news muqdisho.